madaxtooyada koonfur galbeed soomaaliya ayaa u qabatay agaasimiyaasha guud iyo agaasimo waaxidyada wasaaradda koonfur galbeed kulanka shaqada ee la xiriira wasaaradaha qoondaynta awoodda iyo bixinta khayraadka. waxaana shir guddoominaya kulanka agaasimaha guud ee madaxtooyada koonfur galbeed soomaaliya cabdulaahi cali watiin. waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa maamulka degmada baydhabo iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. cabdulaahi cali watiin, agaasimaha guud ee madaxtooyada koonfur galbeed, ayaa sharaxay ujeedka shirka, waxa uuna wasaaradaha u faray in wasaarad kasta ay qabsato shaqadeeda. may UNDP kasa boorto gareysa barnaamij olanka targa digoshiisiin iyo mar haysa federaalenta si may buu aha kornohan qaada fo may buu aha yaa kasa boorto gareysa marka barnaamijkaas mayba banaad may buu aha eedeed may rahaysa muhiim e muddada fe may buu haykalka dowliga e maybu geykun haysa may buu muhiim e may buu aha yaa may buu aha yaa dareemas marka dabaan dareema koronan meela ka jari aha sunooyin yaroo gaaban oo la qaaday federaalismka may buu aha yaa may buu aha yaa la ka jara marka intaas ka horan dadka may dhibaatooyin badan may buu ahaa yaa dhex martay marka wasaaradu ma dareemas may buu ahaa isqabqabsi badan oo dhinaca may buu ahaa oo shaqooyinka may buu ahaa yaa ka dhex jiraan shaqo anil le tan hebel le tan anil le tan anil le may badan may buu ahaa yaa jirta waxyaabaha dintu intu kooy may buu ahaa oo aragaani may buu ahaa kasbiiransaan may buu ahaa yaa kamid hayti horeyn may buu ahaa may rahaysa un haan aragni marka marka insha allah may rajaynaha inuu shirkan aan oo kale la joogtay matarka si jar oo may buu ahaa tilmaamo may buu ahaa shaqooyinka iyo wasaarad kas may buu ahaa shaqadii lata iyo qaab may buu wasaarad iyo wasaarad may buu wada shaqeeya may buu ahaa yaa dabcan may buu ahaa jirta marka insha allah may rajaynaha waa kushugan aan oo kale in la sii wado doono kan hoob hadda dhamaada kobile may buu la soo biyo ku saddex bilooday may buu ahaa la soo biyo ilaa iyo degmooyinka may buu ahaa in la deerisi may buu ahaa ilaa iyo may rahaysa qaybtan ka hooseynta adeegga may buu bulshada may buu ahaa sida may buu landeerisi. Sahra Wadani, warbaahinta City, Jawhar.